ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya xasan cali qayrex ayaa ka qayb galay casho sharaf loo sameynayay kooxda kubadda cagta samunet oo ka dhisan dalka sweden oo soo gaaray magaalada muqdisho cabdullaahi maxamed shuuqdon warkaan hayno faahfaahin ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya xasan cali qayrex ayaa xalay ka qayb galay casho sharaf ay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dalka u sameysay kooxda kubadda cagta samunet ee dalka sweden oo magaalada muqdisho u yimaada ciyaar saaxiibtinimo isdhexgal bulsho ra'iisul wasaare qayrex ayaa kooxda samunet iyo maamulkeeda uga mahad celiyey dadaalada ay ugu jiraan ka qayb qaadashada sooneleynta ciyaaraha dalka iyo isdhexgalka bulshada wuxuuna sheegay in qurba joogta ay mas-uuliyadda weyn ka saaran tahay ka qayb qaadashada dib u soo nooshada asharafta iyo karaamada ummadda soomaaliyeed isagoona wasaaradda dhallinyarada ay ciyaaraha ku ammaanay dardargelinta horumarinta ciyaaraha iyo dhiirigelinta dhallinyarada ugu horreyntii waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta soomaaliya cabdiqani siciid carab wuxuuna ka warbixiyey muhiimadda casho sharaftan waxaan keliya eennaa isboortigu wasaaradda keliya ugu dhaqdhaqaaqa badan wasaaradda keliya ee shaqaysa waxaana keenay khadiijo oo isboortigaba ka samaysan iyo annagoo isboortigii ka shaqaynayna markii la isku daray waxay noqotay sports lagu daray activity badana ka soo baxay dad iswada raacsanaan ka yimid annaga halkan waxaan ka leenahay haddaan nahay liga soomaali kubadda cagta ama mawcuud ku hadlaya waxaan hore u ballanqaadnay una taagannahay inaan horumarino kubadda cagta dalka oo dhan bashiir cilmi maxamed oo ah madaxa wafdiga ka socda samunited ee kooxda kubadda cagta ee sweden ayaa ka mahad celiyay casho sharafta ay u samaysay wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha waxa uuna ballan qaaday inay soo noqon doonaan islamarkaana ay dhiirigelin u tahay horumarinta ciyaaraha dalka inay wasaaradda ay dhiirigeliso dhallinyarada ciyaaraha ee qurba joogta ah runtii dhallinyaradan ka timid qurbaha khaasatan sweden waa dhallinyaro yaryar oo ku dhalatay dalka sweden waa markii ugu horreysa ay yimaadaan runtii waxay la kulmeen soo dhoweyn fiican oo runtii ah mid aanu marna iloobi doonin haddii la yidhaaho ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada xildhibaanad qadiije maxamed diiri ayaa munaasabadda ka sheegtay in casho sharaftan ay u sameeyeen dhiirigelinta kooxda samunet ee dalka sweden oo dalka u timid inay ka qayb qaadato horumarka ciyaaraha iyo isdhexgalka bulshada caawa waa habeen ka mid a habeenkii ciyaartoyda sida aad ka warqabto dowladda ra'iis qurbaha nooga imaanayay iyo ciyaartoyda gudaha si aan u helno xul qaran oo magaca soomaaliyeed ku matala kubadda cagta xiriirka kubadda cagta soomaaliyeedna waxaan uga mahad celinaa kaalinta ay ka qaateen horumarka isboortiga xiriirada kale iyo olombikadana sidaasoo kale waayo barnaamijka xukuumadda ayaa ahaa in dhallinyaradana la horumariyo isboortigana la horumariyo cabdulaahi maxamed shiiqdoon raadio ee telefishinka sbc muqdisho